guddiga culimaa u diinka iyagu qaabilsanaa gargaargaarsiinta dadkii dhibaatadu ay ka soo gaartay duufaantii dabaylaha iyo roobabka wadatay ee dhowaan ku dhufatay deegaano ka tirsan Puntland ayaa maanta faahfaahin ka bixiyay gargaarkii ugu dambeeyay ee ay dadkaasi dhibaataysan gaarsiiyeen. Wariyeena Cabdirizaaq Maxamed Xayir ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Shirkan jaraa'id oo maanta jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garoowe ay ku qabteen guddiga culimada taakulaynta dadkii ku cayroobay roobabkii dabaylaha watay ee bishii hore ka dhacay qaar ka mid ah gobollada Puntland ayaa waxay bulshada Soomaaliyeed u sheegeen isla markaana goobta uga duceeyeen dadkii muslimiinta ahaa ee isu taagay u gargaarida ummadii ay saameysay duufaantii ku dhufatay qaar ka mid ah gobollada Puntland. Sheikh Maxamuud Haaji Yuusuf oo ah gudoomiyaha guddiga culimada ayaa marka hore saxaafadda u faahfaahiyay ujeedka shirkan, waxaana Sheikhu Carabka ku dhuftay deeqo ka soo gaaray wadamada Zambia iyo Koonfurta Suudaan. Waxaan shirkan jiraa'id u qabannay inaan xusno dadkii Soomaaliyeed oo walaalaha ahaa oo shirkeenii jiraa'id oo kan ka horreeyay kadib deeq u soo diray dadkii dhibaatada ay ku gaadhay duufaantii ka dhacday meelo ka mid ah Puntland. Deeqahaas oo badankoodu ka yimid jaaliyadda dibadda, inaan ugu mahadcelinno uguna dacayno. Ugu horreyn waxaan si gaar ah u xusaynaa haddii lahaa idmo walaalihii ka yimid Zambia, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambia ay wakiil ka ahaayeen Sheikh Cabdisalaam Maxamuud Ibraahim iyo Sheikh Abdul Qadir Cabdulle oo guddiga culimada taakulaynta dadkii dhibaatadu ay gaadhay soo gaarsiiyey ari tiradiisu ay gaarayso 800 oo neef, iyagoo arigaas gacantooda ku qaybiyey walaalihii ka socday Zambia, jaaliyadda Zambia, Sheikh Cabdisalaam iyo Sheikh Abdul Qadir. Arigii iyaga ayaa gacantooda ku qaybiyey ariga 800 ah uguna gudbiyey dadkii cayirta ahaa iyo mutaystay. Dhanka kale, Sheikh Axmed Yuusuf Daad oo ka mid ah guddigan ayaa goobta ku sheeciyey magacyada dadka deeqahan lacageed soo gaarsiiyey iyo weliba goobaha ay ka soo direen. Cali waa mar labo jaalida Soomaali ee South Sudan ari tiradiisu tahay 680 neef, waxaana dadkii cayroobay ku wareejiyey Sheikh Xuseen Buulla iyo Sheikh Axmed Maxamuud Xaashi. Jaalida Soomaaliyeed ee Belgium $70,000, Axmed Maxamed Xasan Germany $120,000, jaalida Soomaali Ottawa Canada $18,597, waxaana guddiga culimada soo gaarsa odayaal ay ka mid yihiin Cabdirasaaq Faarax Cali Korood iyo Axmed Ismaaciil Boqor. Yuusuf Cumar Asari Nairobi Kenya $1,000, Awil Artan Oga Cadden Norway Oslo $100,000, Cali Diini Maxamed Denmark $1,321, Sheikh Maxamed Cabdullaahi Xoosh Riyaad Sacuudi Carabiya $2,920, Jaamac Faarax Gaas Maka Sacuudi Carabiya $3,000, Muno Cabduqaadir Sucdi Jeelaani Mare Yuusuf iyo Hibo Cali Maxamed $4,366, Jaalida Soomaali Sweden Malmo $9,754, Jaalida Soomaali Sweden Kaliskroon $1,674, Jaalida Soomaali Sweden Kristianstad $1,572, Cabdiraxmaan Xirsi Xuseen Oslo $2,310. Waxaa guddigan culimada lagu wareejiyey lacag dhan $5,600, taasi oo ka timi urur ay ku midaysan yihiin gabdho Soomaaliyeed oo ku nool waddanka UK, waxaana lacagtan guddoomay Sheikh Axmed Daad oo ka mid ah guddiga culimada taakulaynta dadkii ku aafoobay duufaantii dhowaan ku dhufatay qaar ka mid ah gobollada Puntland. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, TV-ga Kalsan, magaalada Garoowe.